وزيرك مالية دي حكومة دا فدرالك الصوماليا مدانا عبد الرحمن دعالي بيلي يا وحا وشاقي ان بانكيغا هورمارين تا افريكا اوعا في دينتي صوماليا او كلها كدب دادال دير او دولدة اي كسام اي ساي حاجة جينتا هنانكا مامولك مالية دا يدا قالها دالكا وحان آد إيا آد اوغو فرح سنحايه إسلا مركانا آن اوغو مهد علينينا أمد الصوماليادنا أي أطهي قول إيو هرمارين إيو همباليين دادال دير كدب إن بانجيغا هرمارين تا أفريكا وعفي دينتي صوماليا وكلها سيدا كموقتا واربحين تا او صوصاري بانجيغا دونك وحاير وزير كماليادا واربحين تا بانجيغا هرمارين تا أدونك وحاير عدينيسا إسبدل كموغضاه إيه آن كساميني هجا جينتا هنانكا مامول كماليادا يدق علىها دالكا وحاير وزير كماليادا عبد الرحمن دعالة بيلي وزير بيلي يا وحا وحسيه إن دولدة صوماليا أي كاقو أنتهي إن أي سيود دادالكا أي أقو جرتو إسبدل كهرمرينيد إيه دانكا ماليادا ودانكا دولدة إيه شعب كساماليادا وحا نقاقو أن إن آن سيود جرأة dalka isbeddel ugu sameeyno una hormarina dhinaca maaliyadda marka la fiiriyo Soomaaliya waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadeena caalamka sigaara UK iyo EU oo garab buuxa naga siiyay in deynta uu naga cafiyo bangiga horumarinta Afrika ayuu yiri wasiirka maaliyadda ee jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in guud ahaanba Soomaaliya ayna si toos ah loo shaabeen laakiin laga cafiyay deynti sidoo kale to wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay asagoo waramay wakaaladda wararka qaranka ee Soona in dawladdu dadaalkeedu uu miro dhalay waxyaabaha hadan ama qaybaha yar ee noo dhimana aan dhameystirayno waa sida uu wasiirka maaliyaddu sheegay Cabdi Axmed soo dhow horta inta badan arrimaha Soomaaliya inta badan iskuma taxalujiin laakiin hadii aad fiirisid dawladdan President Farmaajo Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Ahmed Hoynaha iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre they are doing a commendable job yani shaqo hol aad iyo aad u fiican wanaagsan bay qabteen waxa ma aragtay in dawladii hore ayaa waxa lagu xaman jiray xitaa meel hadii la tago oo deeq laga soo qaado ama wadamada ma aragtay islaamka markii la tago sida la sheegi jiray ku tiri ku teenka aan ku maqli jiray fadhi ku dirirka ayaa wuxuu ahaa wixii shandada inta laga buuxsado ayaa meelo kale loo wii jiray dur ku geli jiray but hadartan mootay hadii aad fiirisid mootay qofka deynta hadii laga cafiyo laba weeyana deynta markii laga cafiyo ama deynta markii aad iska bixisid waxay fursad ku siinaysaa in aad deyn kale qaadatid marka Soomaaliya maanta marxaladdaas ayay taagan tahay maadaama deynti hore laga cafiyay hadartan waxa weeyaan deen ay rabto way qaadan kartaa inkastoo shuruudo fara badan lagu xiri doono oo lagu adkeyn doono markii loo fiiriyo xilliyadii hore waa tahay dadku waxay aad isu weydiinayaan marka aad fiiriso Soomaalida inta badan wali musuqmaasuqi caalamku Soomaaliya inkastoo oo la leeyahay waxba hagaagay dawladduna ay sheegto mar walba inay hanaankeeda maaliyadda wanaajisay haddana wali waxaa taagan eedaynta ama inay kaalmaha hore kaga jiraan dhinaca musuqmaasuqa oo wali la leeyahay waddanka xaalku ee wax isdaba marintu wadamada laynka hore wali ku jiraan haddana guul horta Soomaali u soo hoyatay weeye markaan fiirino marka dad waxa jira mucaaradka oo kaleeto inta badan Soomaalida waxaa la dhahaa qofka markaa xilka hayo moogayo qofka kaleeto xitaa waddanka inuu isagu leeyahay ma aamin horta nasiib darrada waa taas aan Soomaali haddaan nahay Maxamed Cabdul Xasan ayaa wuxuu xilligaas buu wuxuu nagu tilmaamay dad wada musuqmaasuq socda inaan nahay socod garta ma laakiin aniga waxa ila quman ama waxaan qaadan lahaa qofka musuqmaasuqa ku dhaqanayo meeshii ma aragtay boqol loo soo dhiibay hadduu 10 jeeb ka gashado laakiin 90 kale uu keeno oo la dareemi karo oo la arki karo waa the lesser devil yani waa shaydaanka midka maartay oo waa ka fiican ku waa iska arin wixii aad leedahay waa tahay aad dad maadsan tahay intaas aan kaga gudubno arinta la xiriirta maaliyadda iyo dawladda Soomaaliya oo la sheegay in laga cafiyay deymahaasi sidoo kale soo wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in guud ahaan xilli dhow ay ka hadli doonaan arrimahaasi bal waan ogaan doonaa halka ay marayaan inkasta oo Soomaalida dhinaca markii la fiiriyo shaqooyinka noocaas marka shaqadu shaqo qaran tahay la doonayo
in la isku wada garab istaago mucaarad iyo muxaafid aan qolo gooni ah ama inay qolo gooni iska leedahay aan laga dhigin.